annagu haddii aan mareexanahay reero khaniisyada leh oo u dhashaan oo korsada oo guryahooda ku joogaan baan naqaano reerkadeeda ma jarteen oo wax kasta oo ay rabaanna khaniisnimo ku hela, meel kastoo ay tegayaanna khaniisnimo ku hela. Annagu haddaan mareexanahay inaan wax mataqaana dhabna mooye nimo iyo qurno laguma sheegi. Markii lalahaa fiiri, hadda anugu ma oran majeerteenku waa dhabcaal iyo dad dabada dhiibtaa, waa dad daraar iyo leyl lagu dharbaxaa gus dheeli tiran. Goorma ahayd? Hadda ma ahayn dee 1900 iyo 50 ahayd, ma fahan? Marka majeerteenku ayagoo saasa oo nin iyo naagtooduba ay khaniisiin, hadda kan meesha saaran dadkii waxaan ahaa markii gabadhu soo ceyrisay dhakhtarka geeyey oo soo hubinayay oo fiirinaya raganimadiisa inay sax tahay. Waa la yaqaana dhakhtarkaan geyna hodan xataa maqraati bay ka tahay. Dhakhtarku isleyba ku yaala, waa la soo baa maba lahadadki geeyey baan ka mid ahaa oo wacdale warsoonaa bel aan been sheegayn oo dhakhtarka geeyey oo soo hubinaya bal xaaladiisa maxamed sabeeyaan ku dhaartay waxaa ka dhexay oo qof lahayatmuudkii markii la geeyey oo la baaray oo la fiiriyey ila gabadh baa soo ceyrisay waxbaba ma lahanba maba u dhalan baaliya raganimadiiba uma dhalanba dabadu dhiibta. Dhakhtarkiiba wuxuu yiri jeeg abbaan ku samaynayaa jeeg ab markuu ku sameeyey dabadiisa ninkaas waxaa moodaa ceelka siiga dheere biyaha laga shaban karo si wax loogu wada ma fahanteen. Waa true story ma ahan dad noocaasa raggooda iyo naaoyin markii lalahaa warragow siigada daaya siil ma jeerteen baa meel walba yaaleen hadda ma aheen 1900 iyo hodhadhoodii bay ahayen. Hadda haddaan bannaanka u baxo oon guriga deganay bildinkiisa hoosiisa istaago qof ma jeerteen oo dhilayo maxaan arkaya khaniis ah oo gacanta nihinihinay. Hadda justino luuqayga gabar baa anigu aqaanay anisaa la dhihi jirtay laakiin hadda asad bay la baxda waa ma jeerteen maxamed salaan wey waliba cismaan maxamed waa bah direed di rooble wey qolada boqorka kuwa lalee uu ka dhashay wey nin naag bay ahayd laakiin hadda nin bay isku bedeshay. Hadda waxay leedahay isheegin oo dadka ii sheegan laakiin waa sheegaya sharmuutada ayada isbedeshay maxaan iga gala. Marka ma jeerteenku waa dad sidaasa haye anigu ma lahayn awoogay baa lahaa majeerteenku waa dhabcaal iyo dad dabada dhiibtaa waa dad daraar iyo leyl lagu dharbaaxaa gus dheeli tiran. Haye gus dheeli tiran maana wax kale ma raadiyaan baa lagu leeyay wax oon taagan bay raadiyaan. Hadda naagahooda iyo nimankooda haddaa fiirisid naagtuna inay dabada laga maray rabtaan ninkuna in dabada laga maray rabaa. Hadda rays ama xil raadiyo hadda ilhaan cumar oo kale khaniisnimo kursiga ku hesho calankii khaniisnimada ay wadataa oo la jubutuleeda iyadoo khaniisnimo raadinays ninkeeda waxay uga tagtay khaniisnimo inay dabada dhiibato. Hadda fiiri dadkan 99% markaa fiirisid waa wada khaniis iyo khaniis wax la hilmaamo oo raacay wey waxa nadiifta aweyiri dad noocaasa waxay ku leeyihin majeer mareexaan oo raganimo iyo inay wax dalfeeyaan loogu talagalay baa khaniis. Adar anaga khaniis naguma soo riixi kartaan khaniisku gurigiinu kasoo baxaa idinka askiinu ka yimaadaa idinku idinka imaadaa idinkaa fir iyo farcan u leh annaga wax naga imaado ma ah. Haddaa mar dambe noola timaadaan dhaqan xumadaas 77 khaniis oo idinka imaaday oo kuwa hadda social media jooga iyo kuwa xilalka ku raasada aan ahayn ba halkaa keenaynaa dadkan usoo bandhigaynaa waxaa tiina dadkan tusaynaa awood iyo ciidan iyo wadna markay noqotaba waxa dadkii waxaad ahaydeen gaalkacyo markii sacadku idinka qaadanayay dad badan maayan 10 nin oo wagardhaca u timid alad boowa durba dagaalkii ma la dhameeyey kulaa waa jiifaan baryahay taagayaan xabad xilli xabad dhacday iyo xilli dagaal dhacay iyo waxa la reeyay midna ma warba uma haya ila waa dad ayagoo dhanba futada meel kula jiray oon warbahayn. Siyaasad marka la fiiriyo waad aragteen kursiga annaga idiin soo dhoodhoobno wax idiin keenno idiin soo saarno marka annagu waxa idiin soo bislaynaya wax idiin dhiibnaa waxaad idinku raganimadiina iyo taalantigiisa ku haysataan ma magacaad hadda leedahay magacaan annagu idiin soo sameyno idiin soo dhoodhoobnay oon daarooti kale iyo ummadi kale oo magaca aan u saari lahayn aad inkaga soo xaqlayna wey. Marka ma jirteenow awalba khaniisiin iyo qoomaluud iyo sharmuutooyin iyo qabxooyin iyo wax jini oo balaayo oo firkooduba aan la aqoon oo markoodii hore sidsibaar iyo salamuluug iyo ka yimid baad ahaydeen ina mugmuguye haddaad annaga afaarahayaga dambe soo gashaan wallaahi billaahi tullahi weligay ma dhooqaysa waa xiiranahay waxaan gabayo dhooqa ahayn iyo silsilad dhooqa idinkuma garba oo xataa kuwiina aan khaniisnimada hadda lagu xamanaya xataa abaad meesha ka baxaysaan waa idiin degay anugu digniin ba aan siinay. Hadda qofkaanday maalinka ninkamaalinka uu oynayay hamoodin inuu farxad u oynayay war khaniisnimada inuu heer ka gaaray buu la oynayay dee khaniisnimo inuu heer ka gaaray buu la baroonbaray waa noocaad nin iyo naagba waa oynayaan hadduu ninkoodu waa oynayaan naagtoodu waa oynayaan war meeshaa waxaa jago 100 gabdhood oo mareexaan oo maalinba lagu dhigo halkaas intay martay dhaqaaqdaa hadda gabar ma jeerteen haddii lagu dhigo baroor bay afka dhigan waxa hoogaya baaya yaa daarooda yaa ma jeerteen nin iyo naagba waa oynayaan waa reer oynaayo social mediana waa ka oynayaan
siyaasadna waa ka oynayaan waa dadkii lahaa nin weyn oo xil haya intuu soo istaagay lahaa farmaajo inaan kursiga ka ridaa u shacdaa waa kii ku haya nin weyn ood arkaysa inkastuu sakaasu dee majarteenku qaarna waa dhalad qaarna mutqana waa dheel dheel buu ahaa kuwii lagu keenay buu ahaa marka majarteenu waa idiin digaynaa afaaraha iyaga haddaa soo gashaan oo khaniis dambe annaga aad nala soo aadaanaga aad nala soo aadaan iyo waxa anagu aan shaqada yada ahayd wallaahi billaahi tullaahi waxaan ku iri xaaladiina beriga dhexay noqonaysaa waa idin siiyo ku soco bism illaahi raxmaan baashu cibaado dhaaftay ku soco waayahay horta meeshaan balaaya caawa ka socota waa arkayaa maraxaan waa soo duuleen gabdhahan weligay kuwaan arkin baa xataa ku jira hodan aad baan u salaamayaa seefta bannaanka royal adriyeli khadro kin kin qani yaa i wacay markasta magacayga ma kara moogta inaa magacayga caadiga kusoo qartaa eheso landheeraasaade marka waa maraxaanku waad arkaysaan wallaahi billaahi tallaahi adigu majeerteen baad u hadlaysaan harti oo dhan baa necelin karin kabalalaxoo dhan baa necelin karin waxay dantiin kugu jirdhaa inaad shawradahan iskaga wareegtaan mana taqaaniin dadkana kuma waa arkaysaan gabdhihii baa cadaab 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 naar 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 baa ka dhacday caawa cabdiriyaal oo gabdhihii maxaad ka leeda maraaxaano soo ruqaansaday ilaa galabta waaba yaabanahay bismillaahi raxmaan raxiim horta niya waa ina salaamayaa gabdhahan geesiyaasha oo codkarka ahliyeyada ah runtii wallahi caawa meeshaan waxaa fiirsanaysaa shan boqol ku marahayay wixii meeshaas ka dhacana waa la arkaayay wanaa reerkaanu ma qaldaman waa artaan gabdhahoodii baa saas afkooda waxa shilka iyo suug ka dhacaya annagu haddaan hadalno marka maxaa moodaysaa war soomaaliyay meeshaan dadka fiirsanayo kolley wax meeshaan ka socda waad aragtaan reerkaas barya culusta ah fursadii ay dilindilaynahayeen oo meeshay ka timid iyo qofkay tahay la yaqan daari cali sow hadda arkaya meeshaan comentinaasaa sabuurda la dhacaya daari cali sow adeer dadka masaakiinta saad ugu ooyinaysay aa fursada usoo dhiibtay oo cawaanka oo caqliga aan lahayn waad ka aragtay laakiin annaga haddaad isku dayda dhoqooyinkan iyo nooca ina nolota aad afka haraati kaga gelinaynaa horta adiga intaasaan kuu sheegay kolley waad joogtaa hoos iyagana waxaan u sheegayaa warhooy waa ogtihiin reerka keliya gabadhoodiiyo wiilkoodu maantay markaad gashid tiktok ama youtube gabar majeerteenoo ooyeysa iyo mid wiil ooynaya iyo mid ooynaya iyo madaxweyne ooynaya unbaa laynku arkayaa dad iskama celi kartaan qof wax iskama dhihi kartaan soomaali reer inka jilcsan ma jiro reer inka maqnuud badan ma jiro qaniis iyo qaniisad iyo qof qaawan iyo qof diinta ka baxay iyo xiirnaan adinkaa laynku yimaada wallaahi billahi tallaahi ceebihiinaan maalin walba asturi jirnay laakiin hadda ceebihiina bannaankaa soo dhigaynaa haddaadnan muddo lix saacadood toban saacadood ka yar haddaadna arrintii raaligelin aadna uga soo bixin horta waa inii dhammaato meeshaanna ma sii joogi doontaan bikoos annagu maantay reerkaan mareexaana dee gabdhahaba ka hadlay weligii qof mareexaanoo qaniis lama arag si aad mari xataa markuu dalka hayso qofka qaniiskaa waa la tooga jira bal iska daa oo soddon sano konton sano ka hore maanta mareexaanoo maqnuuda inaan la arkin qof walba oo soomaaliya og marka niya waxaa inii sheegayaa adinkaa ceebihiina iyo futooyinkiina wada boholka ahaa meel walba yaallaan iyo ooyintiine hada riyaalo shoolad inka kulul oo aan la soo aadin baad xaggeeda soo aadeen marka waxaa loo baahan yahay inaad adkaysataan difaaciina soo adkaysa waa lida ogyahay dabarka adinkoo jeedinaya xabadda fursada inkaga dhacdaa weligiin col aad iska jeclisan dhul aad qabsateen lama arag weligiina qof nin intaad meel isku qabsateen oo fadhi ku dirir ama gole dagaal aad guul aad ka qaadaan lama arag marka maantay shooladan reexaana soo gasheen reexaankuna dad qaldamo maaha laakiin maalintii loogu soo qaldamo afkay haraati dadka geliyaan haddeertaan weli arrintu waa dhadhowdaha meel fiicanay maraysaa weli waxbaan xeerinaynaa tolnimaan samaynaa daaroodnimaan samaynaa laakiin nijaasooyin iyo maqnuud geleda jooga iyo mid mareykan calankii qaniisiinta la ordaaya iyo mid haddeertaan meeshaan tiktok dhex jooga markaan meeshaa keento hadhow baad baryaysaan sidiina ulmaada riyaalo idinka oynayaa lid arki doona nacaladiin dhasho wase daarood jire edab yeesha oo dhiidhiibsada oo akhlaaq yeesha oo afkii naas yaan hadal laga maqal masaakiin masaakiinasha tihiin dad iskama celi kartaan boog iyo bulash xaar lehna adinkaa laykugu yimaadaa marka waxaan leeyahay adariyaalow annaga soomaali waa noogtahay reerkaa mareexaan baa la yidhaahdaa qaniis iyo qaniisad weliga laguma arag ninkan waa loogyahay cidduu yahay daar cala soo oo hoos jooga iyo idris beba sanad ka hor meya ku wada qaatay waa nin cayr ah oo habar gidir ah oo cabsiye ah oo maxamed cumar ah hooyadiis aabbihiis meeshuu ka yimid cadaado ilaa meeshuu dukaan kulahaa la yaqaanaa reer buuna meeshaa u joogaa
لكن mid kan hanada leeyo doqonka ayo anigu islaanta ma war magacayna soo qaado shalay lacagta nadi iyo libaaxyada aan ku garaacaynay oo gaawanaantooda iyo ooyintooda social media aan asturaynay dadkii maanta yuu yaa ma taqaanaan ninka leeyo walaalmajo waa galgale mid gaamid gaandhalay weey oo xun oo toogsada oo meelahaas maartay en tuna fork Minneapolis iyo meelahaas uu wareegay leeyo qof shaqaysta ma aan codkiisa waartay suu baadina waartay abti liibaana Soomaaliya dhan ba taqaana waa ninkii karmel ها كرمال أبت اللي مانا وأنك أنت ناقت اللجوء مهرية وصدى لاك فريستي أو ما حنا برسمها الباقيات كحاجة ناقت إذا والله قد عيب مال ولا يوتيوب وكشرته صدق إحنا قف قصص ورأذين كنا عاصو دتك حتى دت في عنا ما أنت شرفنا ده أهلها ينفصل زودرين دلوقتي واحد بعالي لكن شو تعلس هو يبا بلايا ماش ما دونته هدي كلاس هين أفكينا ني كلمة هدي أي صوير تضم بي والله ماشي وقت تجلسان على دان تيك توك ما تجلسان غير كانوا مقل دمان قبله هذي أوادرتين عاوا أفكوا وحكة بحية هذان أنا كنت صافر ونقول صافر ونقولي وحبان عيرني هنا وهذا وين نقومين سين طول بالي يبو والله شباب ليه دي هنا هذا رجال أخلاق يشا أنا مرة وارنتا أنا كوفا قالوا لكن وين بام بحنا هدرتنا وحن وين بام مريسا ما هن ميك ما هن إن إن الحل يو ولي ستيل وحبان عيرني هنا مركا قبل هذين كقولوا وحيرني الله هذا شين غير كان والله وجه دس كم عليان إلا قالكعية إلا بوسان سوانتي هيرك مغحمدة أوكياني دارود أيهين ونقف إسكع إلي كرين أما جانا نبدأ أوكيانا قالكعية إن شاء الله داتي أقربتي واللوغي هاي أيوغو لغا عيرسوه هلا بوغ اللي جيي دات كي جيري ورمغالي دي والي يغبتي صنغو فرماتي مركو يين بانو قد ميسان نبدأ قالكعية اللوغو سيحضو لكن ما انتي هادات رادن قوش عدن انتا تكتين باد فوتو مالغو البقوف نروش اللوغو قبتي أذين كالي كمورين من دارود ونروش اللوغو قبتي والله يسكو عينيا وكوي بو ولا يسوقل دي ادينك ورنا على ان دلاي تدحنو سنباتي موالنتي حق يبقوا صوتان ما قلبي قال لا ادين ما بلايا انا وسطي ما متجمد قدراتين ها انا والا ادينك وساسو ان اسك علي كرين ما حال اورديسان انا مره ارنت انا كو ديرادو سومااليدا ميشو توغتنا وي اوغيين نينكا ميشو كيمي دتكان مساكين تا رير كان رير ولا افكنت لا غلي هادو لا عيرسناي لا كفسناي انا وا لوغي وني هو شقان كو جيره وا كبخيا غبدو وا ماسنتين كو سير قوانسدا كاسول عبد الرجال بها راديو عبد وايد السلامي دمانتين اصحابته كرسارن انتو جوجتو مدحوينه اد بايدين سلامه يا دمانتين نورتو حنا سيب درا افرتني زيد ساعه ودنبيسي ان اري خنيس لا قبل شيكايو نمبر 1 وانا سيب درو ادنا وحنا سيب درا كلا ان لا ريرو دارودا اسكو جاي فيان خنيس هوية وليب عيرة ولا يقانو تاسنو نصيب درك له مركزتك فوستان ريحيو ولا يقانا دقنين بأدرينا عبدنا دقنين وأدري قلنا الكلام وأشيدي ومرحان ودقنين لا قدري إلا هذا دقنين بالادريا قبل هاد هل كان صارنا رميس أفلقادون وليو حبذا بحيرنا يان ما يجمعي سقاذن إلا هذا دقنين بوالدرين هأشيدينا قنيس كان الذي هين مريحان وجيه ماشي كليو مريحان لو عاية كم يعني سينما هذا سيادين كاد بربرع والنقطان لما ذريالو فوستان يعني ماشي غير نسو مريحان خنيس ما يشو إسكت داية مريحان إنه إذا كأقول عليه أما أنا كأقول عليه قفك جو راس عصير إلى راس كمبوني داوي دي ست مريحان خنيس ما يلان كراء داديت صومال عدو البويدي قفك أي اللي ملاي جرير إيه تشلع كامي يلي يوم الرح حان بخنيس كده شيء وحان نوافوستو نين كاس نوانين نين يناقو هوي هاي باقف كاس نواقف عيرا نين يناق منكو متل مامي كرو قرقي سهجوغو إلما ذرارو إباتتان أودان جوجيا تهدي أجوجيو ميدان حمان اسكو صراع قوليه إنما يقاقاتو كوين نكالو قلولك صفرتو ديتكي نعانك أه سي عادي أفر قفو مساكينة أو إنت بدن بدن اسكو صور مرنة si aad ay u soo bareera waxa dadan hawshan waan ku wada soconaa dadii in ku wada soconayna hawshan ka hadla waa inaan raali gelin ka bixisan waa inaan qolal ka furataan waa arrinka inaad dadkaas banaanka iska dhigtaan annaga dadkii idin ku soo khaldama waa ka hadalna banaankaas iska dhigna waan sheegnaa inaan kula socon dadii 24 ka saac ma ahna 12 ka saac oo soo socdo arrinka ka hadli weydan macnaheedu waxa tahay kiin idin kugu weyno dunida yakiin in kugu yaro abtiliibana in kugu aqal yar baan ka wadaa in arrinkaas isla qabtaan
وانا اذن كو شاب بدين انا عيرنا وما جينا ان خنيس كود وما علينا ان سعادي وقروا ان كده جينا سعادي قروا يبوساسو يقردو قردو اضي ما باكفر سنة ان قميس كوينا قردا ستو سو جينا كمان مرة بينا انت كبدن كسي ديرادو اسحابتا كلو هذي ربتان منا يبانسينا يا ميقا عبدو هوسي جي قفك لسوقه وحامل انا ان يركا لجوك تشاري بويني ويتشوك لسوقه أنا أقول لك أن المدح بين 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 المدح dadka markay fadhiga qudurka ee meelba joogno baan anagu baan kala neereyna waadii maanta fuusta xun oo qurna ladiin soo wada adinka adinkaaba nagu soo wadee mid diina baan maalin walba dhana ma ahan waa la soo qaldi balaaya kala ku soo riixday adinkuna afar qof saddex qof oo xanuunsan oo in kamid ah baa maanta waxay nagu soo dilin dileen waxaas dadkii ilhaabaana naga xishoonaya anagu cid kale laguma socdo laakiin adinka haday tahay xilliga meesha waa lagu kala tagay laakiin daroonnimada إهل نمدا سومال نمدا نقوين ده إن ماشى أسكو حاجة إهل عنه وما بهني لكن هدي عاد عقلي جون الشقي وياه وأدنتينا رقوي دان مال والبان كحرنا ماشى قدان كحرنا ماشى لما تشوف يوتيوب ك نجاسة والبان كتشرتا مال والبان بلايا كتشرتا سقاش لقان كيرينا روق روق نقرسا ولا لوجي روق هذا نقطرير كانوا خنيسنا ملء ملحوينا لفولينا ملء abkoodi awogood maantay dadku markay la qaadanayaan adinka futaba oo kulli ka galiyay iyo balaaya la kufsaday iyo waad oydaan ma la ku laakiin anaga waligana nala ma dhihin maanta hadda isleedii inta ka xumaateen oo iimaan la'aantiin iyo duqnimadiina marka hadda isleedii inta iyo balaaya la lakiin iyo ahmed sulaanki ahmed oo bal ku soco codka ay u soo noqonayo xogaa meel hawa ilma adeeriyal wax yar baan ku soo gabagabeynaa waan sii dagaayaa qarnigii nabi nuux ayaa la lahaa inta habar ma jeerteen iyo halmas naagaale dagaaladii gumaystay maray marasta iyo maxasta looga tagi jiray weligoodii allahood ma dagaalamin af xishoodaan leenahay in dabaqa horta dhabayo ay malihin dhiibsada kufurta billaahi aanan ka faaro gud lahayn haddaad akhlaaq iyo edab yeelan weysaan lugihiina hoostooda socon weysaan saacadaas wixii ka bilowmo mareexaan aniga u waalan inta waalan ayaa laigu xisaabinayaa meed badan anoo sitana waan soo jiidahayaa inaan sidii koronkorti isku kiinsaaro baa ballan iyo axdi ah waan isalaamaya oon sii degaya wayahay iikaad cabdiriin yaro ma maqlaysaa madaxweyne niw whatsappka qoraal iga soo qor nambarkaaga waa iga baxay waxbaa kuu soo dirayaa war cabdi taajiro horta اي قبيل بو أسو تريي نكي مدحضة هاي أميركا بابركو جوكو سيميا يامي مالا فيلي تاريخ دي يعني مقعي بو اسكوتو توسيي وفيلن مريحان أو لور ريحاي مفانتي مليون تنو بحي وضطا نكي موجو مالا يددكي كلا اي وضطو فتنة عند الجيل منافقة اوين قالك اوين الهي كو كفريي ادو قوبي وداهر عندو هابر قدرنا معها هوينا ما ماشى أو كي ما إلا هذا ملأه ما فهمتي يو أي ليبا ملا ناقتن حشونين هرتي ستا قبل ما جرتين إنه كوع أي أو ده ويرش هوي أصف صفران قبل ما جرتين كقشن كالودرة ليبا نمشي وتجناي أنا عند ديك ملية دماء ماسك قوات تنكا أو إستوري أو صورة ضي marka fidnadan majeerteen waa inay ka xishoodaan walaalahooda mariixaan weligiina maxamed siyaad barbaad xasdeeseen laati saddex sano malaati kuusan madaxweyne oo ahay farmaajo lix sano xukumay waad xasdeeseen
برامسترك حمزة كم سير سنتين وردي ما جرتين دي قسكو يالا ديني كاما ولالكاقة ما حد وحس ديزين ما حد عدو ووجبينيزين تيتت كان ديق ملاها ما جرتين كي رسمي هاي I think ووجفا كوان كالي زنزبار لغا كانواي الدمير ديق لهن تاهر عاندو فدنوال بأسا كدن بي وانكي بلوما كاب سوقر حيي حتى دادكي هفر قدر كتاو كتوفي واني مغلسي كرا هرتني كان اللي يعضنا هني كان فيديو عمرا شوى كلا صلى الله كين غير وحير هلغ وكو صادر وكلا صلى الله صادر شوك اكراني تساعة لبلبادان اسكو اونيش فيري خنيس انو يهي ليك ملا واجلعسية فيري شو آه سامي تعالي خيالي فير لبلبلا قال كيا لي ياوي لكن مركا نقل ذهب بيد الوحي دهان قال كيا كياوي قال كيا ياوي تعالي خيالي فير ورما جرتين وحشوا ذا خنيس ما كنا إني كان يجي ماذن ويلقين مريحانك وكم زير جرتين لواتي كوسن إلى أحسن أسكدر لواتو كم هذا حسون هذا ودن كبورسل لغة قادي جري مركا كحي الشوضة طاهر عاكرا إذا بعاه وسائل هدرع هدرع عيقها هدرع عيقها باتي قشو فوقشا فوقش اللي بانو هوقشا هوقشا درع عنكار فوقشي قشا قرن صاحره نصو فريسان رقع عيضا يضا وإبتاه إنو خسيسة وإبتاه إنو فائد لهن آو فيديو وكلا وإن كان جلجل عسن باني قل الشي اسكحي الشوضة لليني كحي الشوضة داهر عنده وصا فيري فيري هذا مد ميلان واحد لو رجيل يا سجن اسماء محمود كين الدليل يرادو نور ويتشوا عبد الرحيل وأوسو دري صوصار وبابلك وكا كين الدليل بالله كان ما كم واحد اللي يرا هذا كم رماد كان رماد وي واحد اللي يرا هذا هنا بشير قرع اللي يرا هذا والله بالله كان كم ورجالك عيود وي كان كنت تسوقون لتشوغا احمدو اه كان رجالك عيود تشلعي وي فيري خاص وحال وليه فتضا وحا ugu xiran ان وحا ugu xiran ba la yiraahdo irbada waxa ugu jira ba la yii sheeg dadku arabka gashin jireen masabir ba dabada ugu xiran ba la yiraahdo kowde ان ki abdi oo bedel mid ay keenay diid ahaan ba la jiraada oo asagana Usmaan Maxamuud ah naga staada ku xujin kartid ku xuji mid waxa way aad u tiljilcaa noor way buu jooga waliba oslo jooga way yahay anagoo meel waxa weeye xaflad aroos iskugu imaanay iyo caasimada arooskii ka soo qayb gala gabdhii Buraanburku markay qaadeen dumarku waga soo baxay moogta asagoo marxamada yartaa soo loo ruuxa gabdhii la ruuxaya arag far maxaa war soo qabta war soo qabta سالي كيف أقول؟ ما كرزة ما شو وان نار نار ويوافقات ويا مدعوينين وصوقا مزوم مدعوينين ميا أوكي ورا مدعوينه ومدعوينه وحوي فيلا فيلا جايز وفيلا جايز ها ويا شو هو مدعوين
ما كفو قفو تماما كفو كفو وياي إن عبد الله عبد الله هذا بدي شد نجستي وحصو صار تكين ديت صو صار اسمان محمود يدر قال أصلا عن ديرها صو صار عود ليش هذا تك تانا بتانا لو كلا يكان لك فرت بالله ويلكي واحد يقول حتى يا حي عبد الله واحد وي حي عبد الله مياه وركي إيش كانوا قبل كيسكي إن كين واحد عبد الله على الغاز وركار كذا عدي كذا عدي علي الشغلات رانغفرنا وركي عبد الله على الغاز ما حاش ولا ذكر إنك محان كخلدن حقيقة نوقدنا معنا وياي نجستي عبد الله كان مودي معها عبد الله بدني عبد الله على الغاز في شيء إيش وياي وحكوا حكي سابت الليمان دابت الليمان وبخار إلهي وبخار من بخارة الدنيا كوضوي أوكي حبيبتي حجي حبيبي و باسك و شريرتي و تشوغو علمي و مصروفة